koonfur galbeed waa dulqaadka dhamaaday markan dadka deegaanadan wali go'aansadeena dhalinyaradiyo odayaashiyo eedansho dadsho walgoradka dadsho masuuliyiinta in furumooliska shibu nimankaas la isku dhiciyo la go'aansaday laakiin deegaanadan sagaar يا ولي أركونا وين برتل مع مسدي ما دام شباب كان نفتش يبين ما الحديث بقول أنك الله هينا سراكيش سر سر أو شباب كان نفتش أبوه بقول أنك الله هينا أو كلي إين أسكر لا أديك سدا ومرك ولي إدلن كأديك زي إين أسكرتي دجانا ده كوجي دي أما دلني أرادي ميلون لكو أروري إن دتكش ولا كده بعتيه جدات كوهيران ولي لا إنشاقنا وأنا كوضح هذا لنا إن لنديار جرو عرفتر كخواريجتي على شباب ورونتي deegaanadan walaal haddii ku dambeeyo markan phase 2 ku bilaawdo doono deegaanada aan ka doranayo hadda go'doonka kaliyeeno intaasan haysadeena deegaanadan gobolkan Bakoolada walila in sheegnay in bulshahan lan diyaar garow sida ciidanka garab lansay lahay dagaal may qaado karo hadii bulshakeen la jarn oo balaanta keenka daawo wadna caanada buskudka marka walila in sheegnay bulshada guud ahaan in diyaar garow to diyaar garow sarana la galo insha Allah ilaahay idin sheeyna wala rajaynaa dhawaan gobolkan in xornagada doono u soo dhangdaniiska gudbu doono rajaynaa insha Allah inta badan arrimo ciidanka idaacado si live ama in ku sheego waa arrin ciidan oo laakiin istaraatiijid guud oo dawladda Soomaaliya dejiday jirta istaraatiijidaasna ayaa qayb la ku hayay koonfur galbeedna shileedii dagaal masku bilaabay soo istaraatiijidaas guud oo dawladda iyo la ka socda ciidamada SNN sana horey bakin kishaagi iyo ciidamada kala koonfur galbeed geebo shoshal duun diyaar sanyin wali la sugahay un awaamirta go'head kala sugay marka taas wali baa arama military waqti shee yalla arag doon laakin dhawaan wali kin sheegay in gobolkan xornagada doono insha Allah ha ciidamada ciidan inta dagaal lan gelin marka hore askariga la diyaariye hubshee la diyaariye saanadiisa la diyaariye istaraatiijiyada markaas hadana yalka dhawaaqay marka hoolaga soo dhanhanin qab Soomaali alxamdulillaah ciidamada waa tababaray qalabay sinyiin dagaalana diyaarangay marka walaayaro meeloonka heeray oo al shabaab soo baadanta badan dhamaaday laakiin walaayaro meeloonka heeray in yoona nadiifiyaan ayaa diyaar sanyiin insha Allah dhawaaqna way nadiifiyaan su'aal eedan fayl runtii deegaanada koonfur galbeed markii la fiiriyo sadiida gobol meelo nimanka qabaarista ku kusugnin waa degmooyin kooban koonfur galbeed intee kala xuro laakiin wali jare nidaam shabaabka suubiye jara oo la ka go'doomiyay deegaanada oo degmo kasta degmooyinka dhatiyo la go'doomiyay jara oo deegaanada kala Soomaalida aan ku jarn sida adeeb oo ogta shabaabka naftirsheey ma ku maran siyaasada ma ku maran qabiil ma ku maran ma argaas degma oo go'doonka jarto oo shabaab haysto ama degma dawladda haysto shabaab haysto shabaab jidka ku gooyo oo deegaanada kale ma argaas marka aad fiirada madaxda shabaabka deegaanada iyo ku jeedan hada caldeero oo kale deegaanka uu ku jeedo degmooyinka dawladda ku kusugunta jidka furunyi baawrka xamar ku baah toos aan seeda lanka la araa hebel shongole markii aad fiirido waa deegaanada uu ku jeedo waa deegaano oo jidadka dhan iska furan oo lanban reeban laakiin deegaanadan sagaar ya wali arkornay waa in bartel maamisaday maadaama shabaabka naftashay ba madaxdiis buu lanka lahayna saraakeesha sarsar oo shabaabka naftashay buu lanka lahayna oo kaliye in askar la adeegsado marka wali eedlanka adeegsaday in askartay deegaanada ha ku jeedi ama dhalinyarada meelo uu ku aruri in dadka shoola ka dhabaateeyo jidadka ku hiiraan xoolagay deegaanadan lahaayeen ama dadkii lahaayeen oo waalidiintu ay walaalnimo lahaayeen xoolagay isuga hay la qaado saqab doorogna lan adeegsado oo laakiin askar haanay lan adeegsado marka shabaabka naftashay walaa usugadu horta kasaasan oo culimada ba sheegtay in iyo diingan in dagaal ma hayna walaa inuu ku gorado kartaa geek lanka shabaabka oo dagaalama ama askar haado ama madax haado iyo ramadaan laki jar musoomaan salaad ma tukudaayaan in badan oo la qoboday oo shabaabka markii aad hadda wareysato aad arto tukudaasi hoob aad arto salaadii jeela kaleey wali buu aha soonka jeela kaleey laakiin walaaga soo dhama amirka amaraysay in aan soo bin wali ku dareemas markii meel horta muslimnimo oo hadda taalay in aan jarnaya dareemas deegaanada marka sagaar lan dhibaatay oo siyaasad haagnayo shabaabka in ka dagaalama hayeen in go'doonkas la geliyo dadshoona la baabiyo deegaanadiyona la la wareego iyo deegaanadana nagadeen laakiin insha Allah waa dadan nool wali
diik faylan Niger ee walina rajayna dhawaan ee kan kasaray iyo kan koosay dhatiyo in arantaas la fahansanyo deegaanadana safaylan qoray doono rajayna insha Allah runtii horna dawladda fariin ka fartay ee madaxweynaha fariin faray ee unun hada fariingan si faraana walina lanka has dhiibo oo deegaanadan ku ayu dadshe hangnagado dawladda hadhawaya sadhan cilinana soo biyaas walbaatay inay jeey sido doono waa lan la qaladayo ee oo meel la raayo deegaanadan dhaladay way dhaqan ciliye walaay us imbaahni tasiilad ee waa in soo bi doon ee koonfur galbeed waa dulqaadka dhamaaday markan dadka deegaanadan wali go'aansadeena ee dhalinyaradiyo odayaashiyo eedansho dadsho wal goradka dadsho masuuliyiinta in furumooliska shibu nimankaas la isku dhiciyo la go'aansade deegaanadan hore ee nahay iska day in la qabsado ee oo gurul aardiis la qabsado hore nahay iska day iyo oo dadka deegaankan deegaan aan haysana ee hubun haysana iyo deegaanadan technical la kooy hore la qabsaday laakiin wali wadansho ka xoreysadeena tooray ee iyo fileer iyo saf iyo ka xoreeyay ee iyo wali bogorun haysana hada ayo gura haysadaan wal baradeen ee ciidamo leeyin oo taw baran ee intii la dulqaado koro way dulqaaday marka wali lana waqtiga yaro siin heri oo la siin qobaday has dhiibo lankaas dhiibo koro ki hanis dhiibo korneena is diyaar garee meel isla